وزارة دي سكارسين تي تكنولوجيا دي سوماري لانا يا سوق من قابسي دود علميات لغا قهر لباتوين كعافي مادي بلشادة كاكي من كرت قلب كي سكارسين تا وحانا دود علميات كاسي كسوق يبقلي عبنا كترسان قلها وزيرة دي سوماري لان ورور رمضح بنان اردي يسودو كلمرتي شرف كلادوان وقوارين تينا وحا مناسبة داسي وفرايس لمر كاسينا هادل كي سكت وقاتي اقاسمها قودة وزارة دي سكارسين تي تكنولوجيا دي سوماري لان انجينير علي عبد الله داهر يسودو كلا اقاسمها واحدة سكارسين تي تكنولوجيا ee Soomaaliland injineer Maxamed Umar Maxamed waxana ay si qoto dheer uga warbixiyeen doodan iyo sidoo kale waxyaabaha ay ku saabsan tahay ee mowduuca runtii waxaan u dooranay maanta electromagnetic fields and health public health ee waa mowduuc runtii waqtigiisa la joogo in laga hadlana ay mudan tahay waayo marka laga hadlo waxaan la yiraahdo radiationka amba waxa la yiraahdo shucaaca kasoo baxa qaar ka mid ah qalabka technology ee marka insha Allah doonayna wax ka koobanaysa afar qaybood oo qayb fahan guud ah oo electromagnetic waxa loo jeedo iyo mobile scientist-ka qayb caafimaad ah qayb daily life ee technology-da ka hadlaysa iyo qayb oo dambaysa regulation-ka ama international compliance-ka ay ka diyaariyeen hay'adaha caalamiga iyo regulation-ka ee wasaaradda ka diyaarisay dankeeda waxaa halkaas ka hadashay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee Jamhuuriyadda Soomaaliland Shukri Haaji Ismaaciil Baantare waxayna wasaaradda uga mahadcelisay dadaalada dheer ay ugu jirto sidii ay bulshada u fahansiin lahaayeen khataraha caafimaad ee isgaarsiintu ay leedahay waxaan ugu hambalyeynayaa wasaaradda maanta runtii kana way maakhri doonaa laakiin barnaamijyo TV-yada iyo radio-gana laga sii daayo oo intaas oo kaliya maanta aad aan uga sii faa'iiday halkan caloosha aad gelin xagga dambana aad gelin marka waxaad soconaysaa meelihii kale la doonay dadka kuma ogaataa ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi soo gabagabeeyay wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada ee Jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiwali Sheekh Cabdullaahi Suufi waxaana uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay in bulshada la fahansiiyo dhibaatooyinka caafimaad ee kaga iman karta isgaarsiinta waxaana wasiirka hadalladiisi ka mid ahaa wasaaradda soo bandhigtay agaha iyo habraaca uu sameeyay goobaha isgaarsiinta uga jeedno taawada waxaan tiraa arrin dibshahaan muddo soo socday dowr badan ay ka jirto dowladdu waxay u imtishaa oo ay u xilsaaran tahay inay mar walba ay ka shaqeyso danta guud ee ummadda iyo bulshada sidoo kale ay hagto oo ay tilmaanto horumarka socda goobaha isgaarsiinta dooda la socdaa dowr caalami ah ilaa inta wax cad oo lagu heshiiyey ma jiro haday noqoto badeeca cilmi baarista sameeya haday noqoto hay-adaha loo sameeyey inay arrimaha ay dabagalaan maanta ma jirto heshiis cad oo la leeyahay goobaha isgaarsiintoo taawada ugu jirnaa dhibaato toosa ayay ku leedahay bini-aadamka iyo caafimaadkiisa sidoo kale ma jirto in laga saaro inaanay dhibaato jirin labada daac marka waxaad ma jiro laakiin intara waa wadaa la socotaa dowladda wasaaradda iyo taaka dumineysa waxaa muddo laba sano ay wadnay cilmi baaris balla'a taawahda sidee adduunka ama binaadamka u maamula xariirka wasaaradda telefishinka madaxa bannaan ee Star TV Hargeysa.